دغمد علفنا قبلك سناك وحمانت اللجوء قبت وجهي لبعضين بعضين تعرضي دي شقاقة وكل دحمرتي دغمد علفنا قبلك سناك يدقان ده هاسي مضاع كل أن كانوا قبتشوا هايم برساب كقبلك سناك ما ملك دغمد علفنا ما تحد غمد سلاطين وحجرت بقرية ولي بسراقي شكل الدوين عيد ما دغلب كسيدا يدون هالكاس اللجوء داري ولي دغمد غيبي هرسنا لونا كلا قاضي أساسكي وحن هالكاس كهذا برساب كقبلك سناك أحمد عبد موسى سلاطين وائل وحجرت يولي بسراقي شكل الدوين عيد ما دغلب كسيدا waa walaal qaba intii hore soo hadashay mar labaadna ku celinaya inta martida ah waa laba qolayno in marti ay in minankeeda joogta inta martida mar labaad iyo mar saddexaad baa ma hadnaqina waxa aan ugu soo gurmateen ee halka u fadhidaan ilaahayna waa idin og yahayna waa idin ogna awooda Allah iskarab dhigi mayne waxaanu ilaahay ka bareynaa inuu ajar iyo xasanad idin ka qoro hadaa daashin iyo hadaa dacsteenba labaad ajendaha labaad aynu ka soconayna marka dhaartu ino dhameystiranto waa dhexdhexaadintii oo idinka la wareegayo qolo waliba dooda feedka ay soo qorataan ba muddo u siin doontaano idinka idinta la yeyna taasi gali maayo ciidamada isdul jooga chaanis wanaagsan baan reer Ciilifin maanta ugu bishaareynayna culaysna idinkana idinku ah nabadana bayso ah idinkana culays idinka la idinka dulqaadaya u ah nabadana bayso ah sida ay sheegeen janamadu ciidanka qaranka taliyihiisa anagu ka wakiila oo dhamaanta iyo dawlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay waxaan isla qaadanay labada ciidan ee is hor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay iyaga iyo qalabkoodii halkoodii lagu qarameeyay baan isla qaadanay ummadda islaamka inuu sheegayna media aanu sheegayna idinkana waxaan idinku sheegayna technically sidii aynu isla saxilahayn ina cid waliba reer waliba in kooban ay noogu soo diraan laakiin waxaan isla qaadanay taliyi kaga masuulnahay inay labadaasiba yihiin ciidan qaran saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno ayaantii horena hadalkii dambe aanu media haasiinay waa ku jirtay iminkana waa joogtaan ee dalka ka dhacday iyo rabshada dalka ka dhacday qaybtii ah hore u qaadeen gudiyay garxaj si habar jecel ay baaleedihiin tii hore ah qaadeenna ma fulin mid dambana waa ku biirta culayskaas idinku idin yaala sida ugu listaan ba Soomaaliland idin eegi Sultan Saciid ba halka ka dhawaaqay oo beelo gobolka dega labada beelood oo gobolka dega qayb ka mid ah buu ugu dhawaaqay nidaam uu isagu marka dan mooday gobolka Sanaag anaga kuma jiraan leen gobolka Sanaag nabadgelyaan ku hayna nabadgelyaa lagu wada nool yahay nabadgelyaa lagu wada noolaanaya cida nabada ka baxda markay muuqato nabadgelyada cida ka baxda markay muuqato maalintaasay taagnaan doonta adduunyadana nabiguna wuxuu amaanay oo Ilaahay jecel yahay dadka saamaxada ee wax cafiya tanaasul ku ceeb maaha tanaasul kul madar riyal raganimada waxyaabaha Ilaahay dadka kor ugu qaado ayuu cafigu ka mid yahay marka weligii ku xisaabtama inaa naftiinana dhowrtaan oo wixii Ilaahay jecel yahay samaysaan marka agar naqsanaysaan dadka idin yimaadana inaa dhowrtaan waxaan Ilaahay uga barayaa Ilaahay inuu cafiyo oo Ilaahay inuu dambigaana dhaafo waa inaynu sasaamaxno oo nabadii aynu ka run sheegno oo meherada furtaan oo darro weyn aanu tagno oo dadka gacanta aynu marinno hadii Ilaahay ka dhigo Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay maanta noo adkeeyo Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay maanta noo aqbalo Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta in Ilaahay qalbigeena isu furo Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay arintina dhameeyo dhamaan anagu ma dhameyn karnay Ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaaba dhameyn karnay Ilaahay inuu idin waafajiyo baan Ilaahay ka rajaynayna walaalayaalow wixii aynu iskoognahay wixii aynu isniraa waa in la oofiyo dhaarta amarteen waa in la oofiyo walaalnimada waa in la beero ehelnimada waa in la beero sidaa uu sheegay Sultan Maxamuud warihiin inaan kala tagin baa wallahi haddaa wada noolaan weydaan dad joogiba maysan ilin qof istilaya meel ku guri soo wadooyin maaye qof waliba gurigiisa wuxuu dhaanayaa uu ka tagi waxaad yeelaysaan oo ku soo gabagabeynaya waqti adag bayna maanta ku jirnaayo war wixii dambana ilmaaday riyaal siday tahay u qaata ballanta adkeeya arrinka adkeeya ilaaliya waanu idin ducaynaynaa Allah idin waafajiyo iyo degmada iyo guurtida oo dhinac iska raacsan weynu ma hadnaqayna
labadii ergow iska ka yidaynaysaan labadii nabeelood ama beeshina isku mid ka ah heer ceel afweyn iyo sida hawshii inooga soo ururiseen wax yar yar imkay inoogu hareena aad baan idinku mahadnaqayna waan idin ducaynaa ilaahay ha idin barakeeyo waxa ogtiin ceel afweyn intay soo jirtay adduunka ee ilaahay abuuray aadama ku abuuray inta qolo ee ka tagtay ee ku noolaan jirtay waa garanaysa maxay kaga tageen waxay kaga tageen markay iskhilaafeen ee isdhiigta laaleen ee isgaran waayeen ee iscuneen bay kaga tageen halka kane wax gaar ah oo ilaahay inagu siiyay oo dheeraad ima jiraan inagoo inu dheer wax hadday tiitimaado halkaa waa laga tegayaay ogaada waa aragtaan magaaladiina sida u ekaatay waa aragtaan ubadkiina siduu u ekaaday waa aragtaan inta dooriyihiinu siday noqdeen waa aragtaan daarihiinii aad dhisateen lacagta wada geliseen aboorka u hoyday iyo dibirlaxa iyo quraanjada u hoyata cid allaale cid ku nooli ma jirto quful baa wada sudhan masaajidada ku tukanayseen baa wada xidhan nolosha halkaa uga guurteen maaha halkii sax ahayd meel khaldan baa u guurteen oo aanay ahayn inaa u guurtaan waxa weeye halka nolosha aa wax ku noqonaysaana wax ku hantiyaysaana ku tarmaysaane aa dad ku noqonaysaane ubadkiinu ubad ku noqonayo oriyihi nooriyo ku noqonayaan waxa weeyaan halka ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey wey waxaan leeyahay reer ceel afweyn maanta sheekh iyo shariif iyo boqor iyo suldaan iyo nin kasto caqli le dardaara buu idin siiyey dardaaranka qaata anaguna kaa ku lamid ah unbaan idin siinaynaa si tollimaa laydinla hadlay si guud baa laydinla hadlay si gaarana waa laydinla hadlay qaata idinka dardaaranka ta labaad midna waxaan leeyahay labada xidhe sidaa horeba loo yidhi way ka xoog badan tahay ka dulqaadaan idin leenahay arrintaasi hawsha maanta wax hor iyo wax dambaba xoog waad u leedihiin iyo itaal waad u leedihiin iyo meelaad la martaane ka dulqaada baan annaguna idinku biirinaynaa itaalka iyagana wixii aan idinla meel mari karnana waan idinla meel maraynaa wacdiga iyo waanadii saaka sheekh cabdiqani yidhi ayaa wax walba inoogu filayd inaynu ku dhaqanno maanta dhaarto inta dhaartay keliya maa dhammaan intaynu halkaa joogsanmo waa dhaarsannahay jamaaci baynu u dhaarsannahay nabad baynu u dhaarsannahay waxaynu isku haynay hebel ha la dhaariye hebel ha la dhaariye war dhammaanteen waynu dhaarsannahay maanta nabad baynu u dhaarsannahay geddigeen intaynu hoolkaa fadhidaa iyo intaynu inaga maqan maanta nabad baynu sugnaa nabaddaas waxaynu rabnaa maanta laga bilaabo sidaa ilaahay inaga xilqaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno halkaa aynu iska dhigno dadka isdhex galo la isu furmo ilaahay qalbigeena sideenii isugu soo keeno ceelihii halkaa waa ku dhaartay horena waa u dhaartay ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii hore waa jabisana maanta inay idan jabin nabadna hadday idinka dhab tahay geliyiin intay colaad gelisiin oo dumarkiina iyo caruurtiina iyo iskuulkiina iyo dhallinyaradiinu iyagoo suuqa u soo baxay oo nabadda u cayaaraya oo calamaad aan qaatay eedgadu ha aragto ta ciidanka laba beelood maanta jooga ku samaysmay colaadii waxaan u dhaafayaa taliyaha qaybta saddexaad isaga ayaa faahfaahin doona laakiin si guud baan uga hadlaya si guud ayaan uga hadlayaa ciidankaasu laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka gobolka de madaxweynaha jooga madaxweynaha isagu tiri madaxweynaha isaga ka wakiila laakiin inagu taliyahaan wakiil ka nahay waxaan u dhaafayaa faahfaahin doona taliyaha qaybta taana waxaan leedahay haddii nabad dhab idinka tahay aroosa ciidankii hubaysaan shalay soo maray anagu labaatan gaari baan shalay soo maray labada meelood oo taagan wasood koob iyo laba iyo saddex iyo afar baan soo idi waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran ha lalagu weyeysiyo anigu labada dhinac baan ka dhashay dadka ugu nasiibka daran baan ka mid ahay ee labada dhinacba ka dhashay labada dhinacba kuwa ugu nasiibka daran baan ahay haddeer haddii wixii ka bilooban waa meesheeda taas kuwa ugu nasiibka daran laakiin waxaan codsanayaa oo allaha weyna casa wajallaha ah ugu horeyna ka codsanaya in ilaahay ceebtaa inuu ceebtaa inaga saaro ilaahay ceebtaa inuu inaga saaro ceebta
الان عيد دبر بس يروقي من عيد دبر انا اسوك يا لمن عيد دبر انا اسوك يا لمن ولا بد لك هذا زبانت وحلاه يعني غير عيله في المهارت انا قد حوغا لو ورد الله لا بد غير نوار هذه انت كنت ترى وا كوريا انت كنت ترى وا كوريا الهي وحنس لا الهي وحن كبريا إننا دب أردتاس أنا أنا دب نو سوك دب نو سوكين أي مرينا قد ما تأردتاس مرينا قد ما ت أنا كنا نسوي لكسر سوي كفترنا سوي لكسر دس سوي كفترنا ده ورجع ساعة جاية لم نلامت كا الله كفترنا وحقد ريا هل كا وحبال وقاطي وحا إدبا كوكيلة إدبا كوكيلة بدأ مش كذي سيدي تاي وحا لوجوي وحا سيدي تاي لوجوي هذا عداتو هذا هو تبارك الله سقيب هذا تبارك هذا هو تبارك الله سقيب هذا إن شاء الله بإذن الله كريم وينك العدادة وينك العدادة وينك العدادة عندي كم سنة وين عدادة طبعا وين عندي كم سنة وين عدادة عينا كايمي عينا بايسوس ما يستر كم بضد الله مرة بارك الله بارك الله يقول مرة كم بدي لقب بلعب ما أنت لقب بلعب ما أنت تيم بارو كمان إن هدي أبيض تيم بارو كمان إن عينا كي لا بد نعمرهم نبرام سيري وحيد لا بد نعمة عينا كودي وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك هل هل كم قيم قادر يا لكن وار وكنت لقينا لين بيلو كم قيم قادر هذا بعد وحن إن شاء الله تعالى كنت لقينا نينكا وحن لجوه الشيء أنا وحن لالين إن أنا بتجلي هذا يوح لجوه الشيء نينكا أنت أكو حد جد بابا عن علناه كاسا نسير اسم ضن دونا ضد كوا حجرت كا أما نبض دون كا عقاش أنا وحن لينا نقول شغية